xildhibaanadu ay fasax galayaan bil ah ayaa xafladii baarlamaanka lagu xiraayay la keenay sharcigii oo dhammaystiran. waxaa joogay madaxweynihii, waxaa joogay guddoomiyaashii labadii aqal, aqalka mataqaanaa sanadka iyo aqalka xildhibaanada, iyo ra-iisul wasaarihii, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, xildhibaanadii oo dhan ee labada aqal ayaa habeenkaas ka soo qayb galay xafladda. madaxweynuhu wuxuu yidhi sharcigan anigu ma soo qoray, golaha wasiirada ayaa soo diyaarshay, waddamo badan ay la soo mareen, dhowr waddan ay la soo mareen. sharcigan anigu sharci anigu aan keena maahan, eedeedna malihi. haddaad isku soo afgarateen xukuumadda iyo baarlamaanka aad ku soo heshiiseen sharcigan oo aad raalli ka tihiin, aniga waa idiin soo saxiixa. mana ay dhihi kartaan madaxweynaha sharcigaa samaystayoo asagaa mataqaana isku jimiyay sharciga, hortooda ayuu ku saxiixay, hortooda ayuu ku saxiixay labadii aqal, labadii guddoomiye, ra-iisul wasaare iyo ku-xigeenki, halkaasuu ku saxiixay. habeenkaas waxaa la iclaamiyay dalku inuu doorasho aaday ayaa la iclaashay. sharciga fulintiisana waxaa iskale xukuumadda iskale oo fulinti ah. intaas markay dhacday, xasan cali qeyre xafiiskiisa iyo dokumentiga madaxweynuhu soo saxiixay, waxaana la sugayay inuu dhaqaajiyo sharcigaas doorashooyinka ee kii asxaabta inuu dhaqaajiyo, muddada u hartay inuu dhaqaajiya la sugayay. maxaa dhacay kadib? waxaa dhacay kadib in la makriyey, caqligiisu ku filaan waaye, jabuuti tegi, la yidhi sharcigan muxuu ahaa doorashadan qofkii codka ahaa nagu qabanin, adaa hawiya ahoo nin hawiya ahoo ninkan daarood ee ma reexaan aan lagu soo saarin, haddii doorasho qofkii cod layidhaahdo ninkaasaa soo baxaya eh niyahow, tii hore ha lagu laabto, doorashadii dadbaneed ha lagu laabto, xilli banaan kuu soo saarayna maxamed cabdullaahi farmaajo meesha ka qaad, adaaba soo gelaysidba oo ma laygu hubaa, annagaa kaa hubna. ina cumar geel wuxuu yidhi annagaaba dhaqaalaha bixiheyna. intuu ka baxay keeyo tagay Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi waxaad ka baxday doorasho qofkii codaha lagu qabane, doorashadii dadbaneed qabo axmed madoobe iyo kulli anaga kaala hadlayna. siciid dani kadaalika, axmed madoobe kadaalika, nimankii hawiye, nimankii hawiye la waxay dhaheen muwaalanta adiga galmudug xildhibaanaha kaga soo saarina adiga ku doorta. siciid dani kadaalika, ninkii asagaa sidaas ahaa sharcigii wuxuu dhigay xafiiskiisu dhigay halkaas, waa nin wax maagane. 2019 sharciga loo dhiibay wax tallaabo ah oo geysta malaha, taasi oo ay tahay khiyaano cad oo kula kacay dowladdii uu ku jiray. mana jirto cid dambe oo aaminaysa nin madaxweynihiisi khiyaamay. waxaa dhacday waata shirkii laisugu tegay meesha leeyahay usamareeb, arrintii laga wada hadlay waxaa soo baxday oo maamul goboleedii ay caddeeyeen, waxay dhaheen madaxweyne adiga horta ra-iisul wasaarahaaga mas ogtiin waxa ka dhacday meesha. maxaa dhacay? haa, ra-iisul wasaarahaaga wuxuu rabaa doorasho dadban, adna waxaad leedahay doorasho oo qofi codan qabeyna, ninka aad u dhiibtaba bahaashi asagaa ma raba doorasho dadban. halkaasay ka bilaabatay khiyaanadii. waxaa kaloo jira khiyaanooyin badan oo badan oo badan, dadku waxay arkayeen ay ujeedaan waa intaas ayay arkayeen, laakiin jilaafooyin badan
oo waqtigeeda la sheegi doono haddii ay raali ka dhigo oo aan rabin inaan caawo aniga aan hor dhaco aan rabin laakiin lala sugayo waqti ay ku habboon tahay ayaa horta la soo bandhigaya oo xaqiiqo aho waa bil ramadaane wallahi alcaiim aan ku dhaaranahay ninkii marka sidaas ahaa hadduu 2018kii 2019kii sharcigii doorashooyinka loo dhiibay sida ay tahay isagoo daacada xalaal ah hadduu ugu shaqayn lahaa maanta dhibaatada soomaaliya maanta ku dhacday kuma dhacday xagadaamadii iyo lugooyadii oo u geystay dowladdii oo ku jiray ee magacaawday isaga magacaawday isaga magacaawday ee madaxweynihiisii magacaawgiisii madaxweyne farmaajo uu dagaal badan ku galay ee waxa loo tuuriyahay loo dhagaxyahay isaga daraadiis ay ahayd garan waayey isagu garan waayey garan waayey ninkii u hiiliyey ee xabadka ku qaatay yaa ee saddex mooshin laga keenay saddex mooshin ah laga keenay isagoo taagan yaa laga keenay mooshinadii farmaajo uu kala furfuray ukaadii war ii daaya waxay gaartay xataa kuwa isaga beenta u sheegaya dhuusamareeb markuu joogay beenta u sheegi jiray waxay gaartay inay u tagaan farmaajo ay dhahaan iyo ninkaan naga bedel ninkaan meesha uma qalmeen markii kusoo nin hawiyaha maaha way hadduu hawiyaha muxuu socodsii kara wal ninkaan kugu nacnay ninkaana kugu nacnay aad wadatid ma garatay waxaas dhagxaana farmaajo ku dhacay qalbi dhagaxaana soo afduubayay waxaas dhan waxaa lagu dan lahaa ninkaa madaxiisii ahay waxa farmaajo loo diray isagii loo hiiliyey ee laga celshay mooshinada ee farmaajo waxaas uu ka dhiga furtay war uu yidhi warnimo soo fariisa ninkaan hawiye maaha miya isaga ii sheeg ayaa hawiye waayahay laakiin waxaa waaye annagaa ka mudan annagaa ka mudan jagada war waxaas ma jiraane ninkaan nin fiican ii shaqeeyahay waay ninkan waa nin aniga iga fiican farmaajo wuxuu leeyahay ninkan waa nin aniga iga fiican buu jiray ninkii saas loogu heliyey nasiib darro madaxaas arkay madaxaas aada u jeedaan oo tareenka aada arkaysaan hal aqliya ma laha kuwii saas dhahayoo gacanta u gala madaxweynihii jeclaayo xabadka ku wataa laga soo horjeediyey asagii cadow loogu dhigay sabca gaartama la yidhi ninkaan inqilaab meesha ka qaad waxaa la siib darro ah weli inuusan waana qaadan inuusan weli waana qaadan kuwii sidaas ahaa maalintii farmaajo baarlamaanka uu fariisiyey xasan cali qeere xilkaha laga qaadan la yidhi in laba hadday xataa qabiil ugu heli lahaayeen maalintaas meeshaa laga arki lahay baarlamaanka ayagaa ugu horreeyay wax gacmaha taaga waa kuwii dhahayay annagaa ku doorahayno madaxweyne ku doorahaynaa ee ka hor imow farmaajo yaa hadday daacad u yihiin oo jecel yihiin maalintaas baarlamaanka 7 daqiiqo xilka loogu qaada ayagaa ugu horreeya wax gacmaha taagan labada gacmo labo labay taagan labo bal ilaaha aada ku dhaarsay marka maxaa ka dambeeya kadib dhacay marka kadib waxaa dhacay waxa maanta soomaaliya ku dhacay ayaa maanta dhacay dowladdii sharafta badneed ee shaqaysay ee quruxda badneed isagaa meel cidlaah ku burburiyey caqlixumo iyo doqonnimo ayaa meeshaas dhigatay weli kuwii shalay beenta u sheego weli daba socdaa kuwii shalay beenta u sheego ee xataa ugu hiili waaye baarlamaanka dhexdiisa ugu hiili waaye ma garateen oo calaqal xataa 7-8 xilka lagama qaadi karaa xataa yaa ayaa horta weli uu daba taagaya kow dalkeeda maanta boos uu ku dhacay maafida maanta dalka qabsatay boobka iyo dhaca socda hantidii dowladda ay lahayd oo la boobaya maanta dhulkii danta guud ahaa oo ay dowladdii hore ka tagtay maxamed saad bare ka tagtay tii farmaajana ay ilaalisoon hal lusmiter laga gelin in maanta tuugo inta u gacan gasho tuugo ay boobaan burcad ay boobaan kala booboobo baa ii reeba aryaa dhul ballaan soo firso aryaa warshadda caanaha ku siiye aryaa warshadda baastaan ku siiye
أريا وحنا كسي على الجفت أريا بعد اللي هي كسي ما أنت تقول كي هنتي دي دلك دت شخصية ده نسيها أيو دت شخصية ده ما أنت نسيها أيو بدي عن وحور لهين كلو ميسو عدرها اسك السعودة عينك كي ما أنت قارن كأي وح أقدم بيسي ماشى اللي هي تولى اللي هي دار نمعة تولى اللي هي ما أنت محاك العين عينك الجوي حالة لو وريق راح يحل وقال عكتها لما عينك الجوي أنت يريد هرتي فرحة كي وكفكت قرعيلا سيدقاك سكفكت أيوه حب جوه بابورتي قار عين صديو رساستي قار عين صديو صو صعودة هدنا وضد اللوغة ساك أفر ساعة دوت اللوغة مركاس أنت يريد صفكتنا ساك تريد اللوغة إبر حقالي معاسي لكيش اللي من ساك دقاك دقاك هو حنوك بدل ساك ولعب حسوق على ساك حسوق أيها دعاك وحما أنت عينك كصامد لولاي لولاي وحشاي لولاي هاي وحسراكيش لولاي وحا عيد بدا قالك اللوبر بري وحا هنتدر لوك اللوب بوبي وحا لع يبوبك يوحا أركي سر حمر كسعودة وحا أهو يا أبا حس على الأهل أنا وكو إيد ماي حس الشكو إيد ماي سببت أي تاي أسجع الباب كاس فرق هدي الدرود وكتر سناسف على وش غيرها هدي شرعي دورشوي كل ما يكون يسجل تمكي بشي جنايو كو دي دي لا صحيحة أسجل لود دي بي أوفلي لها أركتين الدولة دي هدف كمل حيلها وكوش غير لها سنة كاس دور شقف في عدا شرعي ديك عن تلقى سعر فلنتي أسجل أوفلي لها محال لعلها وحامي مدين لبكان من لعل لكن لبعتدا هوي يا أبو dalkan maanta godka ku dhacay Soomaali hal badbaad ar Soomaali ka gaara arbta qaana mafia gacanta uga shalay leeyahay wallahi oo billahi oo talaa xas cala dhana ka masuul danna anaga suuxna danna anaga suuxna be ka sheegi baa wallahi aziz laba jeer aan qaraabo lahayn laba jeer ayaan qaraabo lahayn qof ma tii soo ka saaray لكن أنا قبيلكم عليك فهمت إن الشيء كان جعلها إن أنا عيب قريه مرة بوقف كاس إن أدير كي إن أنا ذاتك الصمد بين وشيء عيب قريه وأنا إلى هذا نفع على حي نسال حي أنا حالا أنت نبي حالا ما يجتاري ولا كي ها هذا إن أدير كي ها هذا قرابة أنا هانو فهمت أنا الشيء صابت أي تاي ومضاها كله قبائل هذا كله كي حل واشيغا كي حل انا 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 كان اسلام يدو او قبيل كلا او حل عن شيغا لسكو امامي ومدو اسمي ومدو واسمي كان حل عدو ربها هاد انا حتى حيال الشيء انا الشيغا واجب كواحد وحان لا يحس على غير عدا او كامله ما جفتو عدا او حل كودي بها ما جفتو عندما بأو أنجي حتى أنا قلت أعطيك مرحبا سببت أي تهي لما أعطينا الصومالي أدو كيستي يا أنجو ما أنت لقبنا ولقبنا لك لما أعطينا لقبنا سببت أي تهي دولة ما أنت جفتة يا عشر وحا بيرا تحيل وأن كهينا مجفت لكن أوحنا نوفي عن الحمد لله رب العالمين إن حلت لقى قبل إن سلاكيشي إن أيضا كأي باقا منديهين وأنا إلي حلو ديبل إلي حلو حلو ديبل إلي حلو ديبل سلاكيشي إن هو باقا مندي كورني الله جو كورني الله جرى وحاج جرى متقى أنا كابتن الله جرى جنرال الله جرى الحمد لله حلو مديبل دكار بقى عاود الحمد لله بابا لو في عن تاب واي وحاك انا بتقلني دقال كاسك انا بتقلني شباب كانوا انا جاي نود راه يرو يعني غير هبل لما قاعد الله لكن فائده كان حلب سببت اي تاع دقال كاس اقورت لو قال لها دك لو واحد سوق يا قورت لو قال انا الحمد لله رب العالمين وليش نضي سراكيش اللي يقول رجي فا انت لازم حال الله يعني ما كان حلو ديبل الحمد لله وكان بتقبلنا كو دبا هاي كو جخنا فائده نصبيه دول دبوت ماذا
لكن يا الكاس اصوبة انا على قراءة اصوبة حس على قراءة ايا اصوبة اسكن لافه وحال التاريخ حتى نلقي نجي الا بابو ايا التاريخ وان مالك استاه يور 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 كجرة ان مالك نلقي لبابا امسي اجي كوية التاريخ انا قعنت ذي كل سن وقال لي هي مساكين تلقى صاروا انا قعدت ذي كل سن والله وبالله وطل الله محمد سعد برهان السن وبربري ولا بلقيستي كذب انا قاعد اسري ما قاعد لحق ورا امشي اجي لحديس شمين دغا مركي اريد الباب كل يقرو قلت لك كوبت هوستيسا تلبى قبرك ما قاعد ياكل ورا ما لدام وديال اجي وكعلي هاي مركي دول باب كاس الف كاس يا باهداس يا دباتلان يا دلك ان لبوبو دولك دود لبوبو لو صدقت ام سي اجي ان لبوبو لو صدقت يا ان ام سي اجي ان لبوبو لو صدقت ان متقانا محو هو شديد على لو صدقت ان دولك دود على لو صدقت يا هو يا ابا ان كاس مدح ترين كان هو يا ابا مدح ترين امدان قد كان كدغي حاسه شقد كان مدن قبل إلى ليرت سو إيه دخلوا وحسن يسوع عي أنك سقف الجنوي وحسن ورك هذا السوق هذا تليفون السوق راع عيسى أو يسوع عيسى إلى ليرت كواي ما قرأت لكن أقول ما عيها لكن وحي ذلك وكجر أشياء أما حناك أما حناك ما قرأت مركا لينك السجاء والله وبالله وتالله dhibaatada godkan maanta ee soomaali ku dhacday asagana sharaftiisi ku dhacday asa u hooyo abba walikaad aragteen oo soomaaliye qof madax yar ama madax dhuuban oo sida tariinka kale ah ka leexda caqli laguma arko wax dhaqdhaqa caqli oo leeyahay laguma arko